dhegaystayaal waa sheekadii mataan ciideed qaybtii koowaad. dadka eebbe waa kala caynoo dadka eebbe waa kala dabeecad qallafsan, dabeecad dabacsan, dabeecad macaan, dabeecad kharaar, dabeecad naxariisata, dabeecad aan jixin geyigii la joogaba ninbaa uunka bud ka soo yidhaahda. maalmaha iyo guyaashu kolkay dabin soo wareegaanba wiil baa la soo tufaayo far dheeraatay intuu arlada ku noqdo ka soo shaac baxa lana istusaa. ninbaa hanaanka nolosha ee dadka badani ku wada dhaqmaa isaga u cuntami waayaa, markaas buu dhinac uga leexdaa. wax ugu wacanba ninbaa fara laga cudubilaysta ku kaca oo waxa uu samaynayo uu duulba duul u tabiyaa. xigmad oo idil ayaa garaadkiisa laga mayraa, markaas bay samaanta iyo xumaantu ay sooran u noqdaan. isaga oo indha leh ayuu aragga beelaa, kolkaas buu uunku ula ekaadaa yaryarood aan maamuuskiisa mudnayn oo ilmilicsi uu cagta ku marin karayo. isaga oo dhagale ayuu maqalku ka baalidaa, kolkaas bay waanada waxgaradka iyo tusaalaha waayeelkuba sidii hadaaq carruureed ku soo gaaraan. maroodi aan la hormari karin oo cadhoolo ah ayuu isu qaataa. rag intiisa kaleetana waxay ugu muuqdaan cayayaan marka uu jeeniga saarayo aanu dareemin, iyaguse dareema. hortiisa iyo ambada uu ku socdo tiigsa mooyaane wuxuu falay iyo abuurtii uu dandareeyey midna dib uma eego. lamaba noqoto inay yihiin wax mudan in daraaddood uu hashlihiisu la hakado. ayaase tolow sidaa u baneeyey. ma waaye aragnimo yaribaa, ma aqoon gaabnibaa, ma garaadaraa, ma kibirka iyo ka badbadinta ku adeegsiga awoodda aadkeedaba iska kooban ee aadanaha. bal adba intaasi waa iga gogol dhigasho. waxay hordhac u tahay sheeko ku dhowaad 2 qarni ay soomaalidu isu warinaysay, ayna ila noqotay inaan mooggaan idinku jalbeebiyaa inay habboon tahay. waa sheeko soomaaliyeedoo dadkeedii iyo kuwii goobjoogga u ahaa toonihii aysan maanta adduun kale mooyee adduunkan idinkaga dhaqnayn. waa sheeko waa fog dhacday, asii hari weydayoo sidii la isugu soo gudbinayay uu nasiibkayaguna soo gaarsiiyey. qiyaasta waa bartamihii qarnigii 19aad. geyiga aynu joognaa waa dhulka ciid loo yaqaan oo carrada cas ee furfurka ah ku tilmaaman. ninkii aan aqoon baa loola dan leeyahay waa dhulka gar loo guba uu beri ugu magaca dheeraa ee haddaanan qaldanayn ay maanta qabri daharre magaalada u tahay. dalku waa nabadoo gaala weli cagta ma soo dhigin. saancadda iyo saanmadooba toonihii weli kuma dhex saqaafin. waa la barwaaqaysan yahayoo roobku xilliyada la sugo ma maqnaado. in dhoweyd abaara ma dhicin oo dareenka la qabaa wuxuu ku kooban yahay subagii oo qumbayaasha ka batay iyo xoolihii oo tiro dhaafay, wax celiyana la waayey. geela ayaa halkii loo dhaqaaqaba sariiran. lo-da ayaa balliyada agtooda ka banaaxiy. wegana farda ah oo barbaartimaha deebeeyey ku joogto ayaa la bedri. seenya dhuux iyo dhiinwaalna iyaga carruur iyo dumar mooye nin rag iyo dheef kama jeeqaaqo oo waa ka garanuug. dhiig iyo dhaqan, xilo iyo xoolo wixii dadka kala gala guurti abwaana ah oo talayaqaan miiran ah ayaa loo geeyaa. ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin intay ku ducaystaan ayay xeer la wada yaqaan oo aalaaba la okoban yahay garsoorkooda ku saleeyaan. shareecada islaamka iyo xeerku kolkii ay isdiidaanna shareecada ayay ula bayraan. guddoonka ugu dambeeya wadaadka tuxfaha iyo minhaajka xambaarsan ayaan laga daba hadlin. go'aanka geedka shir nin diidaa cambaarow habaar iyo in la isugu tufaana u dheer iyo weliba isaga oo gardiid magac ugu yeedho. habkaas nololeed ee geyiga ciideed looga dhaqnaa waxaa calwinaya barbaar kol qura lasoo tufay oo magaciisa lagu wada hadaaqay. barbaar in ay degmo wadaag ahaayeen iyo in ay kala fogaayeenba dadka eebbe hurdadii iyo harsigiiba u dacareeyey. nin kibrey oo tadhahay oo wixii uu doonaba ku kacay ayuu ahaa. safarkii uu la kulmaba waa dhacay. 2 eray ninkii ay dhex martayba qaar buu saarsaaray, madax iyo manjo. uunka wixii ka hor yimidna waxyeello ayuu u geystay. xumaan mooyee nin aan dubaaqiisa sama ku soo hoyan ayuu ku caanbaxay. waalid buusan maqlin, guurti baan wax u sheegi karin, waana culimuu dhagaha ka furaystay.
eed nin ay lahaayeen iyo nin aysan lahaynba waa dubaaqeeye shisheeye iyo sokeeye waxaa u dhexeeyana ma uu aqoon raafley iyo qoobley wixii xoola badanka daaqaya inuu leeyahay ayuu isu qaatay kolkaas buu sabanba qolo ka soo meersaday nool wixii ay dhaqeen inta la isweydiiyeyba cid ka nabad gashay sina loo waayey barbaar u babac dhiga ayaa intii muddo ah soo muuqan waayey markaas buu maskaxda gashaday ilaaha weyne inuu geyiga ciideed iyo dadka deganba isaga ku xudumay inuu sidaas yeelo welibana uu muddo dheer ku badbaado wixii u suuro geliyey miyaad i weydiin alla ilahe dow baad su-aasha u leedahay anigana jawaab baa igu garowdaye intaan kuu soo koobo aan idhaahdo horta xoog iyo tiirinimo qabso marka xiga geesinimo macangegnima weheliso ku labayso marka saddexaadna waa qoyskii uu ka dhashayoo qaran ahaa intii qoys itaaliya yeelan karana lahaaye iyadana ku darso wuxuu isku halaynayey boqolaal gaashaanqaadoo ay awoobo wadaageen gar iyo gardarrana ku garab taagnaa oo aan dhiiggiisa ciidda u oggolayn gardarro garba og oo sidii ugu ba'nayd uu ugu adeegtay ayaa ku kaalmaysay inuu muddo madaxa taago oo qaydar qodaxdii uu dadkii agihiisa ku noolaa ku ahaado tilmaamahaas aan cidina jeclayn talow ninkii lahaa kumuu ahaa aan jawaabta kuu dedejiye waa xasan axmed xirsi oo mataan ciideed soomaalida sheekadiisa wax kala socotaay ay ku garan og tahay ninku waa ninkaas magaca ciideedkiisii ku darsaday ee ku laray ma moodaa isaga mooye inaan labood kaleba ciid lagu dhalin haddaba waa un la sheegaaye mataan ciideed ma doqon saleella ah ayuu ahaa ma diric buu ahaa ma geesi buu ahaa ma macangeg buu ahaa ma waxgarad buu ahaa ma liiti aan wax aqoon buu ahaa sheekadiisa ayuunbaa wax badan inooga sheegi doontee bal ila dhadhanso oo ila dhux naxariistii janna allaha siiye abwaankii af soomaaliga sheekh maxamed xaaji xuseen oo sheeke xariir loo yiqiin ayaa beri mataan ciideed isaga oo nooga sheekaynaya wuxuu yidhi adeeradii dhowrka ahaa ee mataan waxaa ku jiray waxyaqaan xirri badnaa oo aragti dheeriya harsatay lana odhan jiray axmed maxamed xirsi saadaal aan habaabin nin looga bartay ayuu ahaa wuxuu ku jiray raggii guurtida ahaa ee mataan waanadiisa ku oomay wuxuu ka mid ahaa raggii isku hawlay wiilka iyo uumiyaha inay u kala miciinaan oo kala maadiyaan asii waxba ka gaari waayey wuxuu ugu horreeyey garcadaayadii gadaalkii mataan ka quustay oo waana abuur baa ka horraysay inta ugu maahmaahay u saadaaliyey ha dhowaato hase dheeraatee goor ay noqotaba inuu gardarradiisa eedi doono arrin foolxun kolkuu faraha la galo oo la isku uugaamo ayaa ileenjifo ayuu u ahaaye axmed maxamed loo imanoo lagu odhan axmedow maantana mataan waxaa iyo waxaa ayuu ku kacay axmed maxamed isaga oo aan isluurin buu odhan xasan mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin weedhaas lama garan jirina waa la garan waaye jire axmed maxamed baa dhalaal kale loo imanoo inta loo warramo lagu odhan nin baa maanta geedkii shirka iska taagay dabadeedna xasan mataan baa inta labadii waran isugu qabtay xudunta kaga dhuftayoo duuddheerta kala jebiyey axmed maxamed wuxuu odhan xasan mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin dhalaar kale ayaa axmed maxamed loo iman kolkaas baa lagu odhan shirkii buu maanta xasan mataan tegey dabadeedna jadal buu inta qaatay ninkii ragga ugu mudnaa ama sheekha ahaa siduu ugu garaacayey dubkii kaga murxiyey oo ciidda jiifiyey axmed maxamed wuxuu ku jawaabi xasan mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin maalin afraad ayaa haddana loo iman laguna odhan axmedow aqal buu xalay gubay dabadeedna markii la maagay in loo soo gurmado oo dabkii la seexiyo ayuu gabooye fallaaro mariiraysanay ka buuxaan dadkii meesha ku soo ururay ku bilaabay oo rag iyo dumar wixii goobta isa soo taagay midba fallaar baarimaha u joojiyey axmed maxamed isaga oo qabow ayuu ku jawaabaa weedhii uu goor walbaba ku jawaabi jiray ee ahayd xasan mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin dadka kale ayaaba yaabane isaga yaabba taaban maayo ma garabdaar buu lahaayoo waxa loo sheegayo wax ka weyn oo dhici doona ayay duulashiisu waayo hore dubaaqiisa ku hubsadeen hadda garan mayno gadaal baynuse ka garan doonaa waa inoo toddobaadka soo socda waa qaybtii labaad ee sheekadii mataan ciideed
dhegaystayaal xasan mataan oo sidaan idiin hormariyey mataan ciideed isku magacaabay dabadeedna sidaa ku caan baxay wuxuu ahaa dabeecadihiisii la yaabka lahaa nin laga wada shahaatay oo weli lagu xusuusto nin ku tashaday dad oo idil inuu gumeeyo wuxuu go'aansaday tiisa uuni inay hirgasho oo weliba qasab ku fusho cid walba oo ay wax kala galaanba inuu qorshihiisa ku dirqiyo ayaa la wacnaatay gardarro aan butulli laga odhan karin ayuu inta wanaag mooday hub ka dhigtay habeen baas bay tara kaga go'day dadka eebbe wixii aan isaga dabagelin inuu nolosha u kharaareeyo dadkii la degaanka iyo la deriska ahaa wuxuu qof u gardarraystaba wadar inuu u waxyeeleeyo ayaa maalintii dambe la macaanaatay waa ninkii birindhaha tiraya wuu gadagadeeyey dhalaarba far laga naxo ayuu ku kacay maalmo kooban kolkay ka soo wareegaanna mid ka daran iyo wax aan la eegayn ayuu la soo baxay dumarka iyo carruurtu maatadu waa ka nabadgeli jirtay iyagiina waa ka ajoon waaye gamuunadii gardarradiisa ruuxna kama uu badbaadin kol qurana isma uu odhan ba'eeyey adiga kugu soo noqonne duulduulkooda uunka eebbe ka aayar wuxuu haddaba ugu daraa diraacdii kululayd ee dheeraatay kolkii uu kala dhex galay biyihii iyo dadkii u oomanaa muqlo hogato meesha lagu magacaabo ayuu geed ka waabtay geed xagar ah oo inta waa hore la gurmo go'aaneeyey halkii ay gudintu ku dhacdayba ay laani ka baxday geedkaas ayuu inta sii hadoodiray harac ka yeelay dabadeedna koorihiisii inta saartay ayuu wixii aan fardihiisa ahayn harsigiisii uga dhaartay oo isaguna dhinac ka degay waa kob aan biyo ceel u ogog lahayn balli iyo xadheedna warkoodaba daah saaxilligoodba lama jooge ninkii dhulka yaqiinay wuxuu yidhi haddii gunagada loo dhaamiyo iyo haddii malaada qarre iyo qoraxay loo dhaamiyaba waa 3 guul macnaheedu wuxuu yahay 2 habeen dhaan ceelka ka soo maqnaa ayaa habeenka saddexaad muqlo hogata iyo xagarka xasan mataan ku soo beegma habeenkaas ayuu dhaankaasi halkaa ku furtaa oo awrta rarka lagaga nasiyaa ragga wadaana ay cabbaar ku indha guduudsadaan berri oo kale ayay ku aadan yihiin maatadii dumar carruur iyo doonkaba lahayd ee oonka aawadii kolba hirarhka dhalanteedka ay laabtu uga hinqanaysay rag allow maxaan u malaynaa kobtaa oo masooraha ah waxaa xasan mataan fardihiisa ku xidheeyey oo waa kii gedagadayn jiraye muxuu talow mooggaanna maagan yahay dadkii ayaa wax tooyasho isla dhex qaaday su'aal aan laga jawaabi karin ayay ahayd isagii baase wax yar kadib ficil kaga jawaabi doona show shaydaankii gardarrooyinka u kala doori jiray ayaa ku yidhi mataanow ma adiga oo mataan ah ayaad fardahaaga xoog tiri oo diif aan eebba badin adigu u keeni xilligan lagu jiro farda qoraxay u arooray maxaa ka hari fardasabma kuu noqon bi'i waaye dadka kale ka gobsanidoo la mid ma ahide sidii qowsaar adiga oo farda u waraabinaya yaan kaalin ceel lagugu arag mataan baa goortaas shayddaankiisii dhegta u raariciyey oo markuu dhammaystay mindhaa weydiiyey oo maxaan yeelaa waxaad yeeshaa xagarkan haraca ah dhaamanka wabaxa ee soo mara maalinba mid haamaha ka degso oo geesigii ciideedow argeegta ayaa ugu biyo qaboobe fardahaaga hadba dhoon horaad ka durduur maxaa sangayaashaada iyo geenyooyinkaaga aroorna u geeyey adiga oo mataan ciideeda ma labalabayne tala isha laga riday ayay ula ekaatay dhalinyaro tabaraysatay oo isaga ka dambaysa ayuu urursaday dhaankii iyo maatadii uu 3 guulka u ahaa ayuu isgafsiiyey awrtii soo martaba waa toydaa wuxuu haybiyaa nin kale iyo cidda loo wado nin alla ninkii uu madaxtaa ku maqlay ratigiisii buu arrumay haamihii buu ka rogay oo baxdowyadii uu xagarka qolkujiraha kaga dhigay afka u geliyey sow ceelkii ku noqon ma aha sow 3 maalmood oo kale maatadii ha oomanaata ma aha sow ilmadowdu ha yuusta ma aha sow gantaaraha gardarrada ee ay awooddu lalinayso kuwa habaarku kolkool kama xanuun badnaadaan taas mataan ma ogeyn luunka saqiirkana waxaa uga daraa aroorka fardihiisa ha iloobina dhegaystayaal weedhii axmed maxamed uu ku jawaabi jiray kol walba oo loo soo sheego wax xille oo uu ku kacay weedhii ahayd xasan mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin dadkii Soomaaliyeed ee qarnigii 19aad
kuma ay faanayn gaadiid dheereeya oo ay isugu tagaan gaadiid faras iyo rakuub weydaarsan ma ay lahayn hase ahaatee waxba iskuma seeganayn baabuur iyo dayuuradayaan la haysan oo hala kala fogaadee war baa la isu hayay toltol kolba xasanada dhex gasha ha la ahaadee xidid iyo qaraabana waa la ahaa waa la isu socon jiray lama kala seerayn saqiir gowrac maalintii uusan jirin waa la isbixin jirayoo la is-ammaan gelin jiray fadaqa yeelkiisa xeer iyo dhaqan ayuu dadku lahaa oo wax ku kala qaadan jiray ganacsi aan lacag la aqoon ayaa lagu macaamili jiray oo xeebaha iyo dhulka ka fogi xidhiidh bay lahaayeen ciid iyo geyiga la jahada ah ee aynu hadal hayno saaxil baa magaalo u ahayd magaalada oo hadda berbere loo yaqaan badyarada cadmeedna ku taal doonyo shixnadan oo hindiya iyo dalalka carbeed laga soo buuxiyey ayaa ku soo xiran jiray maxay sidaanbaa timir dhar irbado lagu tosho iyo badeecooyinka kale ee waagii la joogaba raacatadu ay bandarrada uga baahan tahay ganacsatada reer saaxil waxay badeecadaa ku rari jireen awr iyo rag garka haya oo kabaro loo yaqiin imaanshahoodana la dhowro safrahaas ayaa tegi jiray miyiga xeebaha ka durugsan si waxa ay sidaan ay ugu soo beddeshaan baalka gorayada malmalka garceesaanka gaashaamada iyo hadba wixii reer saaxil abda u leh oo ay dibadda u dhoofsanayaan amaba ay lafahooda u doonayaan isdhexmarkaasise ma dhibaato la'ayn dadku godobo iyo aanooyin raagay ayuu kala qabaa ciidamo qabaa'ilka u dhaxeeya oo la wada leeyahay ammaanka qofka iyo hantidiisa dhowraana ma jirin dawlad uu dhagarqabuhu ka baqaa iyaduna dalka kama abuurayne rag allow yaa u damiin ah ninka saaxil safraha ka soo kaxaysta oo ciid ama bay ama ximan ama mudug u soo kacitima ruuxa iyo xoolihiisa tolka ayaa difaacoodu saaraa ninkaasina tolkii ka yimidoo waa kan badeecada baahida loo wada qabo tolalka kale la dhex gooshayee rag allow kuma ayaa looga cabsanayaa oo daraaddiis lagu nabadgelinayaa soomaalidii hore arrintaa iyada ah kama ay ilduufin waxay u soo rogeen waxa maganta loo yaqaan oo ka mid ah tiirarka waaweyn ee uu xeerkeenni duray ku taagnaa ninka safarka lihi kolkii uu saaxil ka soo ambabaxo wuxuu soo sheegan jiray degaanka uu ku socdo nin magac ku leh hebel buu safarkaygu ku jeedaa ayuu odhan jiray hebelkaas oo ka mid ah ragga awoodda iyo maamuuska ku leh tolka uu safarku maalintaa ku socdo badanaa waa hebel la isku hadlayn karo oo aan magantiisa loo dhaafi karin haddii loo dhaafana la og yahay in la eedi doono hebelkaas oo kale waxay maradu ka dhacdaa gabadhiisuna ku guur weydaa marka nin soo sheegtay la dilo ama safarkiisa la dhaco ama si ay ahaataba waxyeelo la gaarsiiyo dabadeedna uu ka garaalayn waayo oo uu geeri ka xigi waayo maganta oo wax la yeelaa waxay ahayd dhareeco iyo barmadow oo ku ooli jirtay qoyska ama ninka inta lasoo magan galay magantiisii magan gelin waayey safarka oo keliyana ma ahee waxaa iyagana magan loo aqoonsanaa inanlayaalka xididkii la degan martida caawa kuu soo hoyatay ee ardaayadaada jiifta iyo ergada kuu soo sodcaashay oo qardoofooyin hore oo idinkala dhex galay meel isla dhigooda kugu soo cagadhigatay dhaqankaa wanaagsan ee bulshadii soomaaliyeed inteedii badnayd ay u hoggaansanayd waxaa jiray nin uu la xumaa oo inta dhinac uga bayray magantii nabadgelin waayey safarkii bartimaha reerahooda ganacsiga u joogayna goor subax ah xoog kula wareegay sida aad marayn kartaanna ninkii aan u jeedaa waa xasan mataan waa ninkii uu kibirku wanaag oo idil ilowsiiyee bal wax dhowra dhegaystayaal waa qaybtii saddexaad sheekadii mataan ciideed dhegaystayaal mataan ciideed iyo ninkii reer saaxil ee uu safarkiisa dhacay inta aanan sheekadooda idiin soo gudbin bal horta aan sii faahfaahiyo xeerkii ay soomaalidii hore maganta ka lahayd ee ay sida weyn u ilaalin jirtay ruuxa maganta noqdaayay waa ruux ku sugan dhul aan cidahoodu degganayn cudud iyo ciidan uu u qayshado dhul aanu ku lahayn taasoo sababa dhowra ku imaan karta ama waa safaroo alaab ganaca ayuu wataa
ama waa mindhisma oo reeraha uu markaa dhex joogo ayuu ka qabaayo xidid leeyahay, ama waa marti reerka habeenkaa ku hoyday waa berigana ka kallihi doona, ama wuxuuba ka baxsanayaa col daba jooga oo dhiiggiisu uu u hilaacayo. si kastaba ha ahaatee wuxuu xeerku ahaa ninka magantiisa la yahay in agtiisa lagu badbaado oo marka hore isaga qudhiisa laga nabad galo, marka labaadna uu ka dhiciyo kolba ciddii inay waxyeelayso u soo tafaxaydata. barnaamijkii kan ka horreeyey sidii aan ku soo xusayna ninkaas la soo magan galay waxay maradu ka dhacdaa gabdhihiisuna ku guumaysoobaan magantiisa ruux ah marka la dilo ama safarkiisa la dhaco ama siday ahaataba waxyeello la gaarsiiyo, dabadeedna uu ka gelgelan waayo, geelina uu ka xigi waayo. keligiisna kuma ekaan jirine ceebtu waxay u gudbi jirtay kolba qolada ama jilibka uu ninkaasi u dhashay, waxaana la odhan jiray reer hebel magantooda ma bixiyaan ama waa laga qaadaa. waxaaba jirta oraah markii dambe mahmaah noqotay oo tolalka soomaalida midkood ay kuwa la dariska ahy ku xifaalayn jireen. waxay odhan jireen marti reer hebel iyo mooye jeelaalba miray xun bay dhawaaqaan, iyada oo reer hebelkaas lagu ceebaynayo inay yihiin duul aan martidooda badbaadine habeenbarkii iyaga oo hurdaqar ku jira warmaha dara. aan kolka tusaale gaaban idinka siiyo soomaalida inteedii badnaydii siday xeerkaas u maamuusi jirtay ee aanay ugu dulqaadan jirin waxyeelaynta maganta. idiinna mariyo sheeko arrintaas waxaynaga baraysa. isla xilligaas aynu hadal hayno ee mataan ciideed noolaa ayaa nin lagu magacaabi jiray xuseen xasan samatar oo lagu naanaysi jiray xuseen qoordheer waxaa si ka ma'a waran kaga fakaday jaamac dalmar nin isagana la odhan jiray. ninkaas dambe oo reer nugaaleed ahaa ayaa wuxuu safar la soo aaday dhudub oo ka tirsan ceelasha saddexda ah ee ceel cad loogu wada yeero, halkaasoo ahayd gadaalkii halkii uu malagiisu ku galay. ninkaa la dilay waa jaamac dalmare. waxay walaala ahaayeen gabyaagii dagaalyahanka ahaa ceesha ximanoodna kol magaciisa lagaga haasaaway. waa faarax xasan cali oo malahayga dadka suugaanta daneeya ay faarax afcad ku garan og yihiin. jaamac oo gacanta xuseen qoordheer ku baxay wuxuu ka mid ahaa nimo reer nugaaleeda oo ay afcad xagga hooyo walaala ka ahaayeen si aanay degmo wadaagin isna aqoon. inuu faarax aarsadaa waa qodob isna ka mida qodobadii waaweynaa ee xeerkeennii hore uu oggolaa. dalka ayaa kala fogaaye faarax uma suuro gelin inuu walaalkii u aaro, lagaba yaabee walaalihiisa kale ee nugaal ku dhaqan inuu hawshaas kaga hurday. si kastaba ha ahaatee xuseen qoordheer isaga oo aan war u haynin ninkii gacantiisa ku baxay inuu ximan walaala ku leeyahay ayuu goodabe waabale aalcad iyo mudug ka soo fogaaday. niman aanay afcad tolnimo iyo bahnimo ku kala durugsanayn ayuu la xidhiiday, inanna ka dhistay. mindhismo ama inanlayaal ayuu degmada dhexdeedii ku noqday. wuxuu is yidhi alla ilaahay nugaal ka soo durugtay oo ninkii aad qabtay raggii aarkiisa lahaa kuma soo gaari karaane ximan iska ooloo reerkaaga cusub ku dhaqo. magan baa magac ugu yeeray. guul iyo guuldarrana wuxuu ula sinaa raggaa uu la xidhiiday ee uu guryahooda guurka ka alkumay. maalintii dambe isaga oo wada dhalaalaya dhowaanna arooskii ka soo baxay ayuu xuseen wax ka soo fadhiistay geed nin tumaalihi uu bir ku tumaayo, gudin iyo warmo iyo amley iyo wixii la mid ah. afcad oo isagana meeshaa waran loogu daylaynayo ayaa ku baraarugay saantii xuseen iyo jaanqaadkiisii. kolkaas buu haddiiba intuu warankii qaabsaday xaggiisii ula jeestay, isaga oo ay ka go'an tahay dhiiggii walaalkiis inuu dhiig raaciyo. waxay rumaysnaayeen ninka haddii la dilo inaanu xabaasha ku xasilayn oo dhinaciisu aanu dhulka qabanayn inta kii dilay oo arlada dusheeda ku nool yahay iskana taxtaxaashayo. ilmilicsi waxaan dhammayn ayaa afcad wahan ku beermay. dhabna wuu isula hadlay, wuu farxay oo wuxuu is yidhi alla ilaahay ninkii walaalkaa jaamac dalmar qabay maanta ayaad haysaa. dhanka kalena wuu naxayoo waxaa ceeb la noqotay ina adeerkiis nin magan u ah sida uu u dili karo oo uga aarsan karo. hadduu dilo dhibaata ka soo gaari mayso oo deera u hirdiyi mayso, waase maganoo in reeraha lagu dhex dilo ceeb ka weyni ma jirto. nin kula siman oo aad isu rag iyo qalab urursateen ayaa lala diriraaye nin keligii ah oo adiga iyo guryihiinna loo tirinayo welibana mindhismo ku ah sow in loo gacan qaadaa foolxumo maaha. ba'e ma ina adeertaabaad asay u saari. afcad baa sidaa ku hamiyey isaga oo ay talo ka wasiixsan tahay.
ugu dambaystiina wuxuu naftiisa hoos ula tashadaba wuxuu arrinta rogrogaba tana waxay kaga idlaatay inuusan xuseen qoordheer dilin markaas buu warankii inta gacanta midig ka wareejiyey oo bidixda ku qabsaday dhulka qotomiye dabadeedna wuxuu isla goobtii ka tiriyey gabay aan madahaygana soo wada gaarin asi meerisyada laga hayaa ay wax badan inooga sheegayaan soomaalidii hore sidii ay u dhowri jirtay hiddaheedii maganta ku saabsanaa wuxuu yidhi afcad waataad jafkii dhudub dhigteen johoradaydiiyo anoo jooga baad hooyaday jabay ka siiseene nin walaalkii haad loo jarjaray looma jiibsado waxaad jiica faragoo u timid hoy waxbaa jira jiridweynahaygaas haddaan jiriyo ruuxaaga jeeskayga oo meel fadhiya lama jiteeyeene geelayga jaawiya idiin jiid ma bixiyeene ninna ima jujuubeen haddaan ruuxa kaa jaro inta kale jarkood waa tahay iyo jaranqahoodiiye waxsaan kaa jeclaa dhoorrihii jinaha dhuubnaaye waxaan kaaga joogsadayse waa magan jalleeceede iga jaho xuseenow nin soo jiitay baa tahay waa tahay qiyaasta 1880 goor aan ku wadno ayaa magaalada Berbera waxaa awr safar ah waa kabare ka soo kaxaystay nin la oran jiray Wacays Xirsi oo gabyaan ahaa dhaqankii safraha iyo maganta waa tii aan soo faahfaahiyey Wacays oo safarkiisa ciid ula socday waxaa la gudbooneyd nin uu magaciisa geyiga ku maro inuu soo sheegto waxa uu soo sheegtay nin xoog iyo ragba eebba ku galadaystay oo u dhashay jifadii talada ciideed maanta looga dambeeyey si uu uga badbaado col iyo qowlo wixii laga yaabo inay wadooyinka ka helaan ayuu soo sheegtay Xirsi Maxamed oo Xirsi Jabana ku magac dheeraa ahaana mataan ciideed nin aanay abtisiile ku kala fogeyn inkastoo markii hoos loo daadego ay laba lafood kala ahaayeen waa ilma adeer xurmo iyo ehelnimo kala mudan mataan baase wuxuu ahaa nin aan cidnaba raganimo la qaybsan karin nin siday ku tilmaami jireen galdarrada sokeeyaha malab loogu daadshay safarkii Wacays oo reerihii dhex maraaya ayuu mataansheeda ka arkay shaydaankii galdarrooyinka u kala doori jiray ayaa malaha halhaleel ula soo joogsaday awrtii ayuu milicsaday markaabuu muusooday suu waa ku dhaqaaqay wuu joojiyey oo haybsaday Wacays oo aan wax dhiila aqabin oo isleh aqalada Xirsi Jabana ayaad bari barqadii ku furi ayuu waraystay isaga oo isku kalsoon ayuu u deexday wuxuu ugu waramay safarkaygu Xirsi Jabana ayuu ku socdaayo isaga ayaan magan u ahay waxa ka dhaadhacsanay kor hadduu ninka magan u yahay mataana inuu u yahay wuuna ku hagaagsanaa waase haddii xeerarkii jiray la wada raacayo arrintu nin ay xeerarku qabtaan ma joogin qosol jees ka keenay ayuu mataan kolba dhinac ula jeestay keligiis buu isla hadlayaa hoos buu u gunuunacayaa dhegta ayaa loo raariciyey mase wuxuu leeyahay ciidey laguma dego haddiiba maanta la qabo ninaan aniga ahayn inuu cid ku magangelin karo markaas buu inta Wacays dhowray ku yidhi waryaa beenta kuu sheegay oo ku marin habaabiyey yaa kugu yidhi geyiga ceedeed baa nin aan mataan ahayn laga magan galaa Wacays baa amankaagay Wacays baa wuxuu ku jawaabo laga madoobeeyey markaas buu mataana si degdeg ah awrtii iyo moodkii saaraaba afka ugu dhigtay xoolihiisiina ugu darsaday Wacays oo leegleegsanaya ayaa goobtii ka hadaafay oo maxaa kaloo u bannaan ayaan buuba leeyahay haddii uu gacantii mataan ka baxsaday maxaa uga eg Xirsi iyo qoyskii uu maganta u ahaa inuu isaga daraabo sidaas ayuu yeelay maxaa xigi doona waa qaybtii afraad sheekadii mataan ciideed dhegaystayaal yay idinka kale xiriir furanne aan sheekada isugu keen xiro idinna xusuusiye waxay inoo joogtay Wacays ganacsadihii reer Berbera oo ciid soo gaaray awr kabara la oran jiray oo badeecooyin kala jaadihii ay ugu rarayd ayuu hoggaanka u hayaa Xirsi Jabane oo ahaa ninkii uu soo sheegtay ee uu magantiisa noqon doono ayuu guryihiisa u xusul duubayaa isaga oo ku hamiyaya talow macaawaad guura ku gaadhaa mase waxa aad wado dhalaal cad hala wada arkee bari foog baad aqaladiisa hortooda awrta halka kaga dhigtaa isaga oo sidaa ku hamiyaya waatuu mataan ciideed dhexda ka helay waatay iswareysteen dabadeedna markuu ogaaday safarka Wacays cidda uu ku socdo waatuu dhacayoo sida degdega kula wareegay
isaga oo rumaysan la iyada oo ciidda joogo isaga ninaan ahayn qof ama safar inuu magan gelin karo waatuu Wacays ku yiri waryaa beenta kuu sheegay oo ku marin habaabiyey yaa kugu yiri geyiga ciideed baan inaan mataan ahayn laga magan galaa dabadeedna Wacays oo leegsanaya waatuu goobtii ka hadaafay isaga oo hantidiisii mood iyo nool toona aan waxba ka wadan waatii la yiri dhiilada dabaylo jimbaa dawiye warkii baa la isxuriyay oo dal dheer oo idil degdeg loogu tabiyey waa sidii laga filayay xissigii magantiisa laga dhacay intuu ceeboobay ayuu ogaamay geed qariye ayuu waayay maalin uu hiil uga baahi badan yahay inaysan jirin ayuu raggiisii wada dareensiiyey qayladaa wilatay foolxumo daran bay ahayd xissi iyo barbaartiisii waxay go'aansadeen inay iska mayraan marka horese xigaale ayaa la yahay gafkii lagula kacay iyo xoolaha ka maqanba ay ka ergeeyaan dartiis dagaaladii u dhacay dartii geelii loo kala qaaday iyo ergooyinkii labada lafood u kala dab qaadayay intii lagu howlanaa Wacays isagu wuxuu dharaartii harsanayay geed haraca oo loo waabay habeenkiina wuxuu caanaha haleelada ku durduuranayay golo loo dugsiiyey golo loo kashkaashayo meel u dhaxaysa aqalada dhowrka bahood ah oo xirsi jabane looga asteeyey isaga shida ma hayso xoolihiisa inuu soo dhacsado laga idimaayo hawshu xirsi iyo xigtadiisa ayay agtaale soo inuu ka dhursugaa kuma habboona waa la isguubaabiyey dagaal humid iyo ergaba waa la isgarab wadaa warmaha ayaa la isu looshaday ugu dambaystiina dhowr bilood kadib ayaa waxaa lagu guulaystay safarkii oo Wacays ka dhacay intii ugu badnayd in mataan laga soo celiyo Wacays baase wuxuu dhaar ka maray iyada oo shay qurihii ka maqan yahay inuu gudoomo oo talow maxaa ka maqnaa wuxuu tabaayay laba hal waa makaawi waxay ahaayeen kuwa laba xabba ah oo waaweyn oo raggii hore ee Soomaaliyeed uu luqunta ku xiran jiray raggii horena kama wada sinayn qaarkii magaca dheer yeeshay oo madaxnimo ama geesinimo ku caan baxay ayaa xiran jiray milka ka soocmay ayaa ku taxaashi jiray maantana mataan oo aan waxba ka bixin ayay qoorta uga laalaadaan markii haddaba laga baqay labada hal dartood in la isugu jabo ayaa odayadii ergada ahaa mataan u tageen waxay ku yiraahdeen mataanow labada hal laga gadee ninkii lahaa u celi markaas buu diiday waa lagu noqnoqday oo si walba wax loo tusay waase laga soo furfuri waayay si alla si looga soo meeliyo ayaa tab loo waayay Wacays isaguna ma damacsana makaawigiisii oo loo keenay mooye inuu saaxil dib ugu noqdo amaba uu alaabtiisii kala gudoomo xilsi baa kolkaa muddo u qabtay waa la gaaray labadii halse kuma soo noqon muddo labaad iyo mid saddexaad ayuu haddana u qabtay giddigoodna waxay dhammaadeen iyada oo hantidii maqnayd aanay soo gacan gelin dhowr muddo haddii la dhaafay xilsina uu maalinba maalinta ka dambaysa ku amaahanayo ayuu Wacays hiyi kacay waxa uu bilaabay gabayo uu laftii xilsi jabana ku guwaabinayo isaga oo doonaya intay malaha dagaal qaadaan mataan ciideed iyo jiribka uu yahay inay makaawigiisii uga soo dhiciyaan waxay oran jireen martida iyo magantaba afgaabni baa ku habboon Wacays baase diidayoo gabiyey wuxuu shallaayay safarkii uu ciid la soo aaday wuu isla hadlay wuxuu xusuustay dhulkii uu ka yimid darajadii uu ku haystay intii uu xirsi sugaayay maxaa dulbaax ka baylahay maxay ilma adeerhadii duulaan bixiyeenoo toga herar hareero ka soo qaadeen maxaa saami uu lahaan lahaa weydaartay muxuu geeliisii dayacan yahay maxaase caano laga lisay qayrkii ka durduuranaya maxay gacalisooy dahabadii u dhaxday kolba aqalkii u asoosi iyada oo u toog haysa oo talow macaawu imaan ma berri buu soo dhici ku tallamaysa ma hebel oo reeraha u nool baa sidan la ii geli lahaa alla meesha ma malagay baa ku galay maxaa i dhigay ma waxbaa iiga soo socda bal maan isaga dhaqaaqo tixdii uu sidaa ugu calaacalay ayaa waxay ahayd dawlooy ba'ey reer ugaas nalagu dayn waaye hadduu duubigii nool yahaan nala danqaabeene degdegle iyo nin diihaal qaba yaa dowga soo mara iminkay da'daydii rogaal daba maraysaaye iminkay ilaalada u diri dooxyadii hereere iminkaa nirgaha loo dalqamin deegcadkaan dhaqaye iminkaa markaha laga dafsiin sidigta doolaabe iminkay min weyn soo dugsiyi dahabadaydii dil miyaan ku sugi xoola waa doogga soo baxa odaygii uu maganta u ahaa waa xirsi jabane gabaygaa ma uu garaysan
waxay la ahayd inaanu waxba hakran hantidii wacaysna soo dhiciyey uu maraha wax kale ka doonayo go'aan ahayn wax walba iga heshaye kuuna soo dhiciyey madaar aan ku dhisaad iga dooni ayuu ugu daray tixdan jawaabta ah ee uu ugu halceliyey wuxuu yidhi hadduu duubigii mood yahay rag baa dageeladii yaale waataan dar xiran kaaga dhigay harada waxaa dooni een daar ahayn dugaya yaa sheega wacays isaguna markiisii tixdaa ma garaysan wixii uu xirsi ka tirsanayay ayuu ogta ka caddeeyey makaawigiisa mataan ciideed uu galduur ku mushaaxayo ayuu gocanayaa oo uu carabka ku dhuftay in xirsi iyo raggiisa laga waayey nin mataan u beerdhigi kara ayuu ku dacwiyey markaas buu tixdan culus oo miinlayda ah ku garnaqsaday moodkayga oo degan miyaan weerar lagu miisin meeshii intii timid miyaan maramarow qaadan murqufkii ka soo haray miyaan lagu muraadaysan ma makaawigaygaan galduur lala mushaaxaynin ma mataanka xiran baan dartii loogu mari waayin nin majeerta oo kaca miyaan magana loo waayin naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaati yahe meeshii mildhaawo leh ragsow kula masaal maaha wargacalkaa hawaayine raggu hadduu diriro waa isku midoo nin aan birtu karini ma jirtee kacoo mataan waxaygii iga soo dhici ayuu wacays ku soo gebagabeeyey jawaabtiisa xirsi jabane tixdaa wuu ka cadhooday waxay ula ekaatay inuu wacays abaallaawo yahay deelqaafna ku darsaday wuxuu garaysan waayey in laga dafiro hawkarkii uu ka maray soo dhicinta moodkii magantiisa laga dhacay markaas ayuu tix jawaaba ka celiyey tii wacays taasoo uu ku yidhi halaa tidhi wacaysow naf baa kaa halaan haline oo heedha herar waa la geyn hadal xumaantaase waatay haleeladu dartaa hara ku oodnayde hubka maanu dhigin jeerahoon helay waxaagii mataan ciideed gabayada la isu celinayaa way soo gaarayeen wuu dhuuxaayey wuuna ku raaxaysanayay wuxuuba rakarooni u qaatay wixii uu falay wacays iyo xirsi jabane inay ku eedoobaan halyeyga ciideed buu isu haystay aar laga maagay inuu yahay ayuu isu rumeeyey miinlaydii wacays tirin jiray ayuu xusuustiisa dib ugu soo celiyaa kolba 3 meelisoo uu jeclaystay ayuu ka dhex helay ma makaawigaygaan galduur lala mushaaxaynin ma mataanka xiran baan dartii loogu mari waayin nin majeerta oo kaca miyaan magana loo waayin waa markhaati uu wax badan sugaayey waa erayo isla weynidiisii caadda sii saaray waa 3 meelisoo kibirkiisii aad u sii labanlaabay awooddaadii wacays wuu aqoonsaday alla ilaahay adiguna isbaroo u sheeg sababta inaad dhacdo kugu jeeday ayuu mataan ku tashaday markaas buu fariin u diray wuxuu ugu yeeray inuu u yimaado si uu makaawigiisii u guddoonsiiyo wacays malaha geesi buu ahaay taladiisii wuu oggolaaday mindhaasooriyo habeenkii u loogiye waa berigii kolkay tahay ayuu 2 hal soo qaaday oo wacaysoo waxa dhici doona aan dooc iyo dareen u haynin la soo joogsaday intii uusan kuushii guddoonsiin ayuu u mariyey tixuu ugu sheegayo safarkiisii uu dhacay inuu rag ku xiniya baarayay siduu yidhi waxay ka ahayd inuu dareensiiyo isaga mooye cid magan gelin kartaa inaysan jirin hadda kadibna uu dawgu yahay haddiiba uu ciid kabara la soo aado inuu isaga uun soo sheegto wuxuu mataan yidhi 5 reeroo baxawaad leh waa kala shisheeyaane ha yeeshee shaf iyo gowrac waa kala shishlaadaan rag baan sharad ku beenaynayay ee kuma shideeyeene labadeenna oo shaarugta yaan shuqul xumaadeene hadday sharaf lahaayeen baryaan soo shafaacsadaye adaan sheeyadii kuu huray ee sharac allee qaado oo 2 hal gacanta ugu riday malaha waa maalintii uu mataan ugu tala roonaa barnaamijkii waa qaybtii 5aad ee sheekadii mataan ciideed dhegaystayaal muddo hadday mataan qoortu kor ugu taagnaydoo falalkiisii siloonaa iyo magaciisiiba bari iyo bogox lagaga haasaaway ayuu maalintii dambe geelooda dhexdiisa kadaloob u fadhiistay hami baa ku soo kordhaye dhulkii buu jifeeyey hal iyo faras baxdow ah ayaa mooladiisii ka batay barbaar turuqya waaweyn oo wada okobonna garabkiisa ayuu ku arkay kolkaas buu istaawiyey rag inuu wax dheer yahay waxay la ahaatay bili adduun inuu u soo maray maxaa ka maqan ayuu isweydiiyey allayleh doobni baad ku raagtay lagana roone waa ruux dumar ah oo aad alkumato degdegna aad ula aqal gasho ayuu naftiisii ugu jawaabay hawo guur baa ku soo korodhay oo talow teebuu gaataa
dadtayuu kala xididaa tashi buu bilaabay oo duqow iyo abwaano uma bayrine da'yartii ay isku garaha ahaayeen ayuu u leexday wuxuu goostay gabadha uu guursan doonaa milge iyo qurux gayiga ciideed inanta lagu kuunyo inay noqoto dhaban dumar loogu xisaa ha ka muuqdo magaceedu mid ay safruhu ku haasaawaan ha ahaado ha ku aroorto qoys xoog lahoo awood iyo wardheeriba loo daayey meel alla meeshii dab ka bidhaamayeyba dhallinyaro ayuu u diray ciid oo idil ayay cagta soo mariyeen iyaga oo indhaynaya inantii mataan ciideed u qalmi lahayd ee uu raalliga ka noqon lahaa ina hebeshii loo soo sheego wax uu ka maagto oo uu wuxuun ku dhaliilaba ugu dambaystii ayaa barbaar geenye qodban ku joogaa uu geedkii uu fadhiyey kaga degay wadahadal gaaban kadib waxaa la midhacsaday mataan oo ilka caddaynaya oo aad moodo safar dagani inuu u muuqday waxaa la arkay mataan oo muusoonaya mataan oo boodboodaya siduu yahay canug aan weynaanoo wax ka lumay cabbaar kadib ciidda ka dhexelay allaylehe gabadha laguu sheegay way kuu qalantaa reer la yaqaan way ka dhalatay bilic aan dumar loogu wada deeqinna waa loogu deeqay laguna galladay qorshe iyo quluud wanaag haween loogu xisho oo dhan baa lagu tilmaamay oo waa tuma waa salaada yuusuf waxay eedda rumaad u tahay nimankii walaalaha ahaa ee gebyo ogaa weerar bulxan yuusuf iyo qamaan bulxan yuusuf waa inan kibir iyo sagaalka nooc ee suuruhu u kala baxaba isku darsatay waa inan rag oo idil cagaha isugu dhufatay hebel bay diiday hebel kalena aabbahay buu uga yahay waa tii tiriye malaha adiga ayuunbay ku sugaysay qoodhay iyo xeraday maanta ayaa guur kuu eg yahay isbandhigoo doobnimo lama ammaanine reer yeelo mataan baa sidaa naftiisa kula showray go'aankaana ku adkeeyey sideeda bannaanse guur waa doonis ama waa la bixide labada tabteebuu raacaa ileen xodxodo iyo is-afgarasho ayaa ka horraysa gabadhana hadal idiinma horraynine la bixid iyada haba soo qaadin midda kale tabta la bixidda waxaa u irkada nin cayra oo xoolo adduunku yar yihiin yarad badan in la weydiistana ka cararayee maxaa mataan uga dana inuu doono ayay tara kaga dhammaatay raggiisii kuwii uu ugu kalsoonaa ayuu urursaday dabadeedna qoyskii ay salaada ka dhalatay ayuu fardihii u hensaystay isla markiiba wuu u dadab galay la isma haybsan oo waa la is yaqaan waa xigta isku degaanahoo isku ceel iyo carshin ah korkaas buu ma leexleexanine inuu salaado doonaayo reerkii diirka uga qaaday gabdhaha oo la isu diidaa soomaalida xeero ma ahayne waa lala xaajooday dabadeedna waa loo carab laalaadiyey geel iyo fardo iyo yarad imisaad bixinaysaa doodu kama jooginoo lagu murmimayn maxaa yeelay waxaa la ogaa mataan inuu yahay wiil hoog ammaan jecel oo diyaar u ah rag inuu ka fooro xididkana wax sheeka reeba uu guddoonsiin doono hawlaarsan baa codsigiisii lagaga jawaabay salaadana waa la siiyey yarad mayro geel iyo gammaanba leh oo faraskiisa fayd la baxay uu ku jiro ayuu goor barqaa soo hortubay faarax afey cali dhan iyo nuurjiir maraweyntii salaado ay xigtada ahaayeen ayuu tacabkaa xeryaha ugu shubay iyaguna wixii xidid laga filan jiray oo qalqaalo ah ayay ku dhaqaaqeen raggu ha wada hadlo gabar ha laysa siiyo yaradna ha la kala qaatee torow salaado arrintu halkee bay ka taagnayd maxaa madaxeeda ku wareegayey inuu mataan soo doonay oo hablo oo idil iyada ka doortay magallad bay u qaadatay mase laba calooliyo baa ku dhacay waxay istidhi waxa geyiga ciideed rag ku dhaqan maxaa torow ninkan kaaga soo soocay su-aashaas ayaan aniguna jawaabteeda toyday waxaana ku tiri kuteed igu soo gaadhay dadabgalkii horeba inay gabadhu doonistii mataan ka maagtay dumar iyo rag mid ay kula sheekaysatayba waxay ka ergaysay ninkaas habaar mooyee aan dhankiisa waana duca loola jeesan in la weydaarsho malahayga waxay ka cabsi qabtay carruurta ay dhali doonto habaarka mataan ku larani inuu u gudbo inuu fac ka fac ka hari waayo hase ka maagto hana ka mashiiqsatee marna diidmo salaado uma bannaanayn wax walba oo rag ku heshiiyey waxay ahaan jirtay inay dumarku raacaanoo rabbi iyo ragba wixii ay ugu taliyaan kama hor imaan jirin inkastoo raggii hore qaarkood ay yaradka iyo aayaha hablahooda ay kolkol yaradka u xeelan jireen haddana run ma ahayn
waalidka iyo jifadu halka ay gabadhoodu ku socoto inaanay u meeladayi jirin. Salaado iyada oo taamaanka ku haysa ayay guurkii mataan hawraarsan tiri. Ha yeeshee gugii gabadha inuu dhista laga sugaayey ayuu imaan waayey, fariinna ma soo dirin. Xagaagii xigayna lama arag, dayrtii haddii la gaadhayna ma soo joogsan. waxaase yaab loo wada go'ay gugii labaad kolkuu da'ay welina aan wax wara xaggiisii laga helin. muxuu talow mataan maagan yahay ayay dadkii yaqiini ishaybiyeen, waayeel iyo dhallinyaro, rag iyo dumar, iyada oo wixii uu damacsanaa ay cidina suurayn la'dahay ayuu maalintii dambe tix gabay ah soo dhiibay. waxay ahayd tix ay ka muuqato inaanu inantaba dan sidaas ah ka lahayn, kalgacal sii ridanna aanu u haynin. bilsoonqaad iyada oo lagu jiro ayaa dhallinyaradii Salaado u timid oo waxay u sheegeen gabagabadii tixdaasoo ahayd: soonkan iyo soonkiis haddaad socotaday weydo, iga samir Salaadooy ilaah nimuu ku siiyaaba. waxa la sugaba gugii saddexaad ayuu isa soo dhigay, isaga oo haba yaraatee aan wax cudurdaar ah xididkii iyo gabadhii toona u sheegin. dabadeedna maxaa ku maqnayd intaas oogu iyada oo aan la weydiin ayaa aqal aan aqalla u ekayn loo dhisay. kashkaash iyo darmaladanoo raaxa loogu gamco ayaa loogu goglay. qumbayaal subag ah iyo tirbado oodkaca ayaa gasada loo dhigay si gaajo iyo diyahaalba ay agagaarka uga fogaadaan. fardaha ayaa lagu dabaaldegay oo laga dulgeeraaray. ammaantii gabadha ayaa lagu dheeraaday. dhallinyarada ayaa sacabka iyo jiibka isla heshay. Salaadana goor fiid ah oo dayaxu 9 iyo 11 u dhaxeeyo ayaa aqalkii loo asteeyey mataan loogu soo hooyey. aroos gobeed buu ahaaye, rag allow ninkii sidaas loogu maamuusay muxuu kaga abaalguday? amankaag iyo afkala qaadba waa dambeeyaane. waa inoo toddobaad waa qaybtii 6 sheekadii mataan ciideed. dhegaystayaal, waxay inoo maraysay mataan oo sidii loo joogay maalin maalmaha ka mid ah ay ku soo dhacday inuu guursado. waatuu doonay Salaado Yuusuf oo qurux iyo qabnaba gashaatimihii geyiga ciideed ku noolaa ka tilmaanayd. dabadeedna nimankii uu la xididay waatuu yaradka faraha badan ku bantooqay. waatay iyagiina arooska la yaab kale u abaabuleen. inantiina si xurmoo idilay ku dheehan tahay goor fiida ay ugu hooyeen. su-aashii inoo rahmanaydna waatay ahayd: aroos gobeed buu ahaaye, rag allow ninkii sidaa loogu maamuusay muxuu kaga abaalguday? sideedaba faanfaan ma ahee dulucda guurku waa taranka aadanaha oo loo diidayo inuu tirmo. ismehersiga inanka iyo inanta waxaa looga gol leeyahay dhimasho kadib inaan magacooda ifka lagu xusi waayin. mashxaradda arooska ugu dambaysa waxaa lagu xijiyaa ducada caanka ee ay wiilka iyo caanuhu ku sheegan yihiin. raas weyn inay noqoto oo abaydin gaaray lagu gallado ayaa gabadha loogu duceeyaa. xigtadeeduna waxay u gadaal filaan sayga inuu eebbe bayaxo uga dhigo. macnaha guurku leeyahay isweheshiga ka sokow waa carruurta labka iyo dhadigaba leh ee uu reerku reerba ku noqdo. mataan ciideed inankii la baxay ee Salaado guursadayse isaga talow xigmaddaasi ma u muuqatay? arrinta markeedii horese sidaa ma u galay? wuxuu ahaa nin ku dhaqma wax kasta oo aan dadka kale ku dhaqmin. wuxuu ahaa nin ay la xalaaleed in uunka kale la mid noqdo, nin la jeclaysiiyey inuu dadka ka duwanaado. waxaa la xumaatay sida dadka kale intuu haweenay guursado oo la aqal galo inuu carruur eebbe ka tuugo oo hooyo iyo aabbe ay wiilal iyo hablaba u noqdaan. wuxuu ku tashaday guurkiisu mid sheeko reeba inuu ahaado. mataan baa guursaday, wax lala yaabaana ma dhicin, way u cuntami weyday. sokeeye iyo shisheeyaba dhibaato kasta dad waad u geysatay, welina itaal rag waa tahaye yaan wacdarahaagu isdhimin ayuu ku tashaday. guurkaagu ha noqdo midaan isaga oo kale weligeed la arag, eed kastaa ha ka timaadee ayuu naftiisii kula heshiiyey. dabadeed 2-3 habeen kolkii Salaado iyo isagu uu midkood waliba aqalka doc ka seexanayay, sidii 2 nin ay u wada joogeen ayuu fiidkii dambe daboolka uga qaaday tashigii uu shaydaanku laabta ugu tiray. oo muxuu ahaa? wuxuu ahaa sidii nin iyo afadii inay aqalka ugu soo wada hoydaan, sidii 2 ninna ay ugu wada noolaadaan.
waa waxaan taariikhda guurka weli soo marin war oo idil wuxuu ugu soo koobay salaadooy boqorka ciideed ayaan ahay adiguna marba haddaad afadaydii noqotay haweenka ciideed ayaad boqorad u tahay oo maanta kadib salaado ciideed weeye magacaagu salaadooy boqor iyo boqorada inay wax iska doontaan waa ila liidasho wallac uur umul iyo jilicsanaan dumar maxaad ku fali ubad aad daadiso iyo ilmo aad araxda ku xambaarto waan kaalahan weynahay inaan sidaa ku wada joogno sheedda iska dhowrano iskana sheekaysanno ayaa inoo guddoona sow amankaagii afkalaqaad ma noqon sow xaajo ugub oo abwaan soo jira ahi aanu u soo joogin ma aha falfalxumo aan mataan cidi uga horraynna sow ma aha go'aankaa silloon salaada hawraarsan bay tidhi oo maxaa kale oo ay odhan karaysay inan ka mid a hablihii soomaaliyeed ee qarnigii 19aad inta la guursado lala aqalgeli jiray hablihii sooqaadka guurkaba ka xishoon jiray marka la guursadana inay magaca ninkooda afka ku ballaariyaan ka leexleexan jirayoo ay ceeb la ahayd hablihii markay saygooda xusayaan odhan jiray wadaadkii reerkan lahaa ama carruurtayda aabbahood iyaga oo ka xishoonaya jaamac hebel ama guulad hebel inay carabka ku ballaariyaan sidaa daraaddeed guddoonka mataan ee guracan xikmadduna ku yaray salaada dood kama ay soo celin muddana sidaas ayay ku wada joogeen aqalka ayay u soo wada hoydeen caano iyo wixii kale ee ay haysteen ayay quuteen way sheekaysteen dabadeedna way kala seexdeen sidee baa markii dambe arrintan lagu ogaaday miyaad dhegaysta i weydiin waxaa la yidhi waayadii hore waxay soomaalidii reer miyiga ahayd rumaysnayd kolkii uu doobku aroos galo inuu tabar darreeyo oo haddii uusan isdhaqaalayn uu degdeg jirkiisa u dabcaayo sidaa darteed waxaa caqli lagu tilmaami jiray beryaha aqalgalka ninka aashi socodka ah si kolka loo ogaado barbaarkii aroosay labadaa wadda mid uu qaaday waxay dhallinyaradu muddo kadib samayn jireen tijaabooyin lagu garan jiray hebel inuu isboobay iyo in kale tijaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa orodka legdanka iyo bootimaalaysiga haddaba aqalgalkii mataan iyo salaado haddii ay bili ka soo wareegtay ayay dhallinyaradii beeshu bootin dhisteen inuu ka boodo geedihii la isdultubay ayaa loogu yeeray haddii uu weli yahay sidii lagu yiqiin ama uu beri hore ahaan jiray ilayn sida iyaga la ahayd waa nin aan maalloonayne si xallad leh ayuu isaga jaray taasise layaab dheeraada ma lahayne waxay dhallinyaradii layaab la kala jeesatay markii salaado oo goobta joogtayna ay dhismihii ka booday oo sidii barbaar xooggu u buuxsamay ay cirka isaga jartay durba bulaan baa bilowday waxbaa la dareemay shaki iyo xamxam baa beeshii ka dhex abuurmay qofba qofkii uu ka hor yimid ayuu labada ruux xaalkooda ka toyday kolkaas baa salaado waxaa loo diray dumar soo waraysta dhismihii aan maanta ogayn gabadhii ka booday aroos ma geline salaado inoo waran ayaa waxaa ku yidhi haweenkii oo raggiina uu ka warsugaayo waxay jawaabta ka meermeertaba waxaa markii dambe laga helay aqalkii arooska sidii ay ku gashay inay baaqi ku tahay bulaankii iyo xamxamtii baa sii batay warmihii tuhumka ayaa mataan lagu halgaaday waxaaba shaki la geliyey ooga ahaan qof dumara oo ugub siduu say ugu ahaan karo xilligaa ma jirin tuhumka isaga ah tabaalo ka weyn oo la soo gudboonaada nin dhowaan guursaday jirooyinka ka mid a oo daawo lagula tacaali karo looma arki jirine waxaa loo arki jiray liidasho quursi lagu muto gudashada waajibka ninnimo oo laga soo dhalaali waayaa waxay bulshadii waayadaa la ahayd ceeb aan ceebi ka weynaynoo aan ninka ka hadhi jirin safka laboodka iyo dhadigoodkana uu labadaba ku seegi jiray qaar ka mid a odayadii aanu wax ka warinay waxay ku sheekeeyeen mataan ma awood la'ayne wixii uu falay wuxuu kaga aarsanayay salaado qudheeda oo waagii uu doonayay diidma yar looga soo sheegay sababtu taag daran ah qaabka aarsiguse sirgaxana si kastaba ha ahaatee mataan ciideed guuxii bulshada ayaa gaaray aad buu uga xumaaday in ninnimadiisii la duray inuu ka gelgisho ayuu damcay ha yeeshe eed kale oo kibirku ka hakin waayey ayuu dhabarka u ritay waa nin gardarrada marab loogu daadshaye gabadhii uu asaageed ka reebay ayuu haddana ceebeeyey oo keligeed ma aflagaadayne
hooyadeed oo sodohdiis ah sii galafta hadal tiraabahoo lagu sheekeeye waa laga kabtaa oo la iska iloobaye hooyaala maanso ayuu labadiiba ku dhaleeceeyey kolkii loo soo hooyey inaysan isku sanbanaanayn ayuu salaado ku tilmaamay sodohdii dhashayna wuxuu ku cambaareeyey inanteeda inay ababkii hore ka xumaysay wuxuu ku eedeeyey farsamo xumada gabadheeda yaraantii ku soo gaadhay inay iyadu ku ogeyd raallina uga ahayd gabadhiiba wuxuu ka soo saaray qurux foolka ah ha joogtee ruuxaan inaba wax kale la gola iman wuxuuse ku roonaa sidaas qayaxan inuusan wax u odhanine wuu u sarbeebtay taasaana keentay in la kala wariyo gabaygiisii ba'naana uu ina soo gaaro geed la tuuran yahay oo dhallinyaro iyo waayeelba aan loo kala maqnayn ayuu soo joogsaday isaga oo taxaabanaya faras xamar ah oo uu lahaa wax yar kadibna wuxuu goobtii ka tiriyey gabaygii uu salaado iyo hooyadeed ula jeeday isaga oo inanta faras ugu sarbeebanaya sodohdana geeya ku maldahaya wuxuu yidhi inta geeda geelwaaqistaa ugu guduud roone hadday gaaja dili xoolihii goosan mahayaane garanuugta waan ugu nacbahay gebi ogaareedee gaaraabidhaan laguma daro galowga haadeedee golcastaa sagaaro ugu daran guuya dhaantida ee waxba kuuma galo roobladhacu waana shay gobe galka sirow raacdada markii la isku soo gaaray neef yahu guduudani midkii gaabiyaa tahaye guuldarrada waxaa kuugu wacan geenyadii hore eh isgudgudubkii xamarow maxaa golihii kaa raacay waayadaa waxaa ceeb aan ceebi ka weynayn ahayd dumarka oo wixii lagu qoonsado gabay lagu sheego malahayga cid soomaali ah oo mataan uga horraysana ma ay jirin afada la qabaa kuma sii jirin waxaase ka sii daran oo laga siqoon jiray sodohda oo xurmo mooyee ninka gabadheeda markaa qaba amaba qabi jiray aan wax kale ka mudnayn ha yeeshee ninka aanu hadal haynaa waa mataan oo xeerka dadka qabtaa aanu isaga qaban waa qaybtii 7 sheekadii mataan ciideed dhegaystayaal malahayga sidii foosha xumayd ee uu mataan kaga abaalguday arooskii gobeed ee salaado weli xusuustiinna kama bixin waxaa kalood sidaan filaayo aad ula yaaban tihiin gabaygii sarbeebnaa ee uu ku ceebeeyey gabadhii dhowaanta loo dhisay tixdii aanu sodohdiina kala xishoon ee uu ku aflagaadeeyey gabaygii uu ku dhammayn jiray galka sirow raacdada markii la isku soo gaaray neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahayee guuldarrada waxaa kuugu wacan geenyadii hore eh isgudgudubkii xamarow maxaa golihii kaa raacay bal malee kolkii ay tixdaasi shaacday wixii dhacay raggii geedka joogay ee loo mariyey niman hadal seega ma ahayne sarbeebtii sow lama wada garan sow hoos looma wada jeensanoo nin u jiibiya lama waayin rag baa damcay inay isla geedka shirka ku dhaleeceeyaan ha yeeshee way ka maageen waxay ka baqeen wax ka daran inuu goobta ka geysto dhiig iyo dhabbaqo midkood in madasha lagala carraabo ayay ka yaabeen markaas bay afafkoodii xagsadeen in yar kadibna inta la isdhugtay baa shirkiiba lagu kala dareeray iyada oo aan nin la hadlin odayadii xilku dhibi jiray iyo garmadowdii ceebta nacbayd ayaa kor iyo hoosba mataan u habaaray addimadiisa ayaan laga baxsan jirine carrabkiina ma ku daray ayay ku cataabeen abwaanadii baa laabtu huguntay fiidhoraadkii ayaa tixdii ba'nayd oo dhallinyaro iyo waayeelba la qaybsan yahay aqalladii iyo golayaashii geela lagula laabtay waa lagu haasaaway odayadu ha diideen oo dhagaha ka furaysteena kurayadii baa geelashii ku soo carraabiyey oo markii ay hal soo duwaanba kor ugu dheeraystay inta geeda geelwaaqistaa ugu guduud roon hadday gaajo xooluhu qabaan goosan mahayaan salaadoy bal adiga maxaa kugu eg uurka ayay ka oyday noloshii baa dhadhan u yeelan weyday yaa ku habaaray intay isweydiisay ayay dib ugu noqotay waayihii ay soo martay bal inay garato halka laga gaaray wax la calaliyo iyo caano la dhammaba way ka degi waayeen maalintii ay moorada mataan soo gashay ayay maalmaha ugu nacbaad maxaase rag allow waxa oo walaac iyo murugo ah ugu wacnaa waxay islahayd adiga iyo mataan guuruma hagaagin una hagaagi maayeen noloshaadu sidee bay noqon gabaygaa ba'an oo cid taqaani ay afka ku dhaqan tahay sidee buu ina rag kuu soo jallaaci doonaa oo guurkaaga ugu fakari doonaa
waa runteedo wahankeedu waa wax mudan in laga garaabo yaa guurkeeda ku degdegaya gabadha dhirta ee badane geelwaaqista lagu tilmaamay inanta ugaari kala jaade garanuugta aan hilibkeeda la hunguriyeyn lagu sheegay naagta gaaraabidhaan golcas iyo roob la dhaca aan guduudka mooye qiimaha kale lahayn loogu halqabtay dumarka hiddaraac iyo hooyo wanaag baa loogu xilan jiray yaa u soo hanqal taagaya gardarraba ha ahaatee gabadha hooyadeed uu geeltiruhu ku maansoonayo waxay haaraantay nimankii ay walaalaha ahaayeen iyo ilma adeerada ee inta mataan yiqiin gacantiisa ku aaminay saantii ragga ayay ka irdhowday giddigoodna bayr bay ka yeelatay dhuxulo dab ah oo indhaheeda kor saaranna waxaa ku noqotay daymada dumaradii ku wiirsanayay dhowr cisho haddii wahan iyo walbahaarba ay ka meel waayeen ayay maantii damba tashatay go'aan adag ayay qaadatay aqalkii ay oorida ka ahayd intay si dhuumasho ah uga baxday ayay habeen madow waddada cagta saartay reerkoodii oo aan ka fogeyn xeryihii dayrta laga soo aroosay ayay beegsatay iyada oo marashadii ay qabtay mooye aan ku hambaasin shay kale oo mataan ku ismanaa intii ay labalaxaadsanaysay oo dugaagga ka baxsa ay islahaydna way ilmaynaysay oo maxay u ilmayn weyday sow muraayadii qabkeeda inkaarqabe kuma tumanoo bagac kama siin waxaa ii muuqata iyada oo hadba kufaakacaysa oo markay xuurta tirataba ku celcelinaysa tixdii gabyaaga ee ahayd naftu waa maqnow amase waa mahad ku noolowe waa miiska aan ahay hadduu mid u dhexeeya habeenkaa iyo maalintii xigtay haddii ay soconaysay ayay fiidkii dambe goor cawaysina qoyskoodii iyo ardaagii hooyadeed ku soo agdhacday waxay ku tashanayd waran oo adiga oo barooranaya waxaa lagugu falay ka xareedi hase ahaatee waa berigiiba waxay ogaatay in sheekadeedu ka soo horraysay ileen rag baa habeen hore reerka ahaayo wixii mataan falay iyo waxay ku dareenba soo tabiyey ileen baadi geel oo ay ku raadjoogeen baa beesha loogu sheegay oo iyagaa sheekadiiba mariyey ileen maraweyntii salaado jifada u ahayd waa warqabaan oo keeda baahi weyne uma hayso ileen gabaygiibaa sida too tanna looga qaybsan yahayoo faarax afey cali dhan iyo nuurtiir oogadooda meeshii laga saro dhiig loogama fadhiyo umalbayna lagama ilaayihiin gardarrada salaado lagula kacay waxay ugu muuqatay tu iyaga loola jeeday caladii haysane waxay sii korodhay markii ay arkeen gabadhii oo dhilanro ku dhacay inay iyadii tahayba waa laga shakiyey awal way casayde intay madoobaatay bay sidii qof duumo ka soo daahay u suuqantay baroorteeda uurka ayaa foolkeeda ka muuqata hooyadeedna waxay raggii u tabisay salaado tii ay tiqiinba inaysan ahayn way kaftan badnayde waxaa ka soo haray weji diifaysan iyo bushimo hadalkii loo diiday habaaska oo ay ka feejignaato iyo oogadeeda oo ay ku hawshooto ayaa lagu ogaayay waxaa la arkay iyada oo mar walba badhida dhulka ku haysa sidii guumays ina rag ka quusatay barbaartii ay gabadha xigtada ahaayeen ayaa mid waliba colaad mataan dhinaciisa ka guddoonsaday isaga iyo ninkaasi inaanay dunida guudkeeda ku wada noolaan ayaa waxaa dhaar ku maray seeflaboodkii salaado hoosta uga yaraa 20 jir ina adeerkeeda oo baraaraha nabadda mooyey aan halaagga colaadda weli u soo joogin ayaa 14 iyo boqolka xaf ku siiyey mataan iyo xidid kale inaan eed dambe kala gaarin dulucdu waa inuu nafta weysiin doono dabadeedna laga raysan doono odayadii beeshu waxay dhallinyaradii cartamaysay ugu caqli celiyeen nin da'yari intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa dadkuna waa toloo xidid keliya lama ahee dhaliyana waa la wadaagaa xasan mataan sidaas foosha xun haddii uu ku kacay balyaan lagu dayan godob sokeeyana laguma degdegee shilibka uu ka dhashay ha loo ergeeyo guurti soo guddoomisa faralka mataan wixii lagaga xafiif qaadan lahaa ayaa la soocay habeenna haddii ay tashigii ku guuleen oo qaarkood cara awgeed uu geedkii ka dareeray dhallinyarana ay go'aankooda sugila adahay ayay ugu dambaystii tala ku heshiiyeen waxaa toodii la raacay nimankii ku taliyey xaal iyo xumayn inaan mataan iyo jifadiisa midna la weydiisan loogu soo ergeeyo inuu salaado madaxeeda u sii daayo inkastuu ahaa guddoon aan cara ka maqnayn haddana uma uu cuntamin da'yartii warmaha looshanaysay ee ugu yaraan doonaysay furrin waa halkiisee arrintaas tab uun in looga gilgisho
kastaba ha ahaato heer kastana ha soo martee hebel iyo hebel baa la magac dhibay mataan ciideed innaba garnaqsi ugu tegi mayne raggii jifada u ahaa ayaa meelmarinta guddoonkaas loogu guriga tegey hawraarsan ayay ergadii kala kulantay odayadii ay u gogol fadhiisteen mataanna wax la bariyo oo garka iyo gundaha lahayaba ugu dambaystii ayuu yidhi yeelay waase haddii la ii soo celiyo yaradkii aan hortii bixiyey shardigaa isaga ah ergadii hadalkama ay soo celin waxayna muujiyeen wax walba oo ay salaado madaxeeda ku heli karaan inay u darban yihiin sidaas ayaa maalintaa lagu kala dareeray iyada oo lagu ballansan yahay debnaha mataan in laga maqlo saddexdii dalqadood ee uu salaado ku qabay kolkii loo soo noqo xoolihii yaradka ahaa ee xagga reerkooda kaga maqnaa marahayga waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay mataan iyo rag kale wax kastaba ha ahaatee ay wuxuun ku heshiiyaan maxaase ka dambayn ergadaasi kolkii ay noqotayba waxay bilowday geelii iyo fardihii yaradka ahaa ee xasan mataan inay meel isugu keenaan hashii qolo maal loo siiyey waa la doonay geelii la xerriyey tuludii lagu ogaa cid baa loo diray faraskii iyo genyadii la banjoogeeyeyna jaraha ayaa lagu soo qabtay goor barqa ah ayaa xoolaha oo la wado mataan loo keenayoo la guddoonsiiyey salaado waa furay ayuu dadkii maqashiiyey eebbaweyne ayay odayadii iyo abwaanadiina mahad u naqeen mar haddii dhiig iyo colaad la'aantood salaado iyo mataan sidaa lagu kala madxiyey ha yeeshee way mala habaabeene ninku nin ay wax ka go'aan ma ahayn jid iyo jaho la raaco nin aan lahayn ayuu ahaa dhegaystayaal barnaamijka dhaqanka iyo waa qaybtii 8aad sheekadii mataan ciideed dhegaystayaal guurkii mataan ee siloonaa iyo gabaygiisii afalagaadada daaranaa kadib raggii salaado ciideed xigtada u ahaa waa kuwii carada biray jifadii uu ka dhashay waa kuwii ugu ergeeyey inuu gabadha madaxeeda u sii daayo waatuu isaguna taa ku shardiyey in loo soo celiyo xoolihii yaradka ahaa ee uu ka bixin jiray maalmo yar kadibna nimankii salaado qareenka u ahaa waa kuwii mataan u soo celiyey geel iyo gammaan wixii xaggooda uu ku tabaayey waatuu isagiina gabadhii furay oo weliba meel fagaara ah dalqadaheedii kaga dhawaaqay dabadeedna inta la mooday colaad fool xun in halkaa lagu baajiyey waa tii eebbaweyne loo mahadnaqay maxaase xigay muddo gaaban kadibba socoto xagga mataan ay saantooda ka soo jeeday ayaa waxa ay u warramaysaa faarax afey iyo nuurjiir oo ka mid ahaa raggii ay salaado xigtada ahaayeen waxay ku leeyihiin mataan baanu soo marray wuxuuna noo sheegay inaan salaada ka furayno ay weli isaga xilihiisii tahay sababtana wuxuu cuskiyey xoolo weli dhankiina kaga maqanoo ay ka mid yihiin faraskiisii fayd la odhan jiray iyo 2 halaad oo markii uu bixinayay isku sidkanaa waa run oo 4 neefi in aysan weli u soo xeroon waa wax jira hase ahaatee markaa ka hor sawtii laga heshiiyey oo in loo soo kaxayn doono loogu ballanqaaday isna uu rabbi iyo rag hortiiba uu salaado ku furay heshiiskaa hore oday goobjoog u ahaa ayaa la soo booday rag allow ninku jid xumaa soo waana axdi kama xirmo sidee buu damac uga hayaa gabadhii uu sidii la ogaa u galay ee uu magaceeda bi'iyey mid kale oo garab fadhiyey inuu umar saaqayna ay caddahay ayaa u jawaabay oo ku yidhi wiilka gabadha damac kama hayee waxaa kibirkiisa maanla'aaneed ka dhaadhiciyey inaan salaada ka dhalan niman ka xafiif qaadan kara ragna aanu ka dambayn cali dhan iyo nuurjiir baa cadanyooday wuxuu ballaar lahaa dhulkiibaa ku yaraaday faarax afey ayaaba roonaa oo labadooda dejinayey isaga ayaa ku taliyey war kol hadday arrintu 4 neef joogto ilma adeerayaalow dhig sokeeye guul ma noqdee ha loo geeyo wixii dambe ee ka yimaadana aan dhowro waa laga yeelay waxaase geedaha labadiblo loogu xiray quraanyana lagu jafay dhallinyaradii uu dhiigga mataan u hilaacayay iyada oo laga tashanayo halihii isku sidkanaa iyo faraskii fayd ahaa ciddii mataan u kaxayn lahayd ayaa goor casar gaaban ah waxaa reerihii la soo joogsaday dhowr ninoo buraaro ogaas maxamed uu hor socdo isnabdaadin kadibna waxay sheegeen inaanay reeraha dhaafsiisnayn markaas baa iswaraysiga kale ha dambeeye sheedda aqalada gogol loogu fidiyey oo fiidhoraadkiiba 1 subag madoobe ah inta loo loogay caano geel laga durduuray isla habeenkiiba dantii socodkooda ayay soo bandhigeen
una sheegteen faarax afey iyo odayadii degmada guurtida u ahaa. buraare oo ogaaday in salaado la furay, gabadhana naagdoor ku maqlay ayaa soo doonay. sidaas ayuuna reeraha ugu soo sodcaalay. nin la yaqaan oo asluub leh, abtirsina aan kaga fogayn buu ahaaye faarax afey, cali dhar iyo nuusjiirba hawlaarsan bay yidhaahdeen. buraare oo salaado la siiyey iyo raggii ula soo dadab galay waa berigii ayay degmadoodii u kalaheen, iyada oo lagu ballamay guga dhow iyo xilli roobaad in xelaha iyo haragada la isweydaarsado. wariyayaasha qaarkood waxay sheegeen buraare markuu ka gadoomay xididkii cusbaa inayba salaada ku mehersanaydoo sharci ahaan ay afadiisa ahayd. rag allow, mataan ciideed markuu arrintaa maqlo muxuu yeeli doonaa? bal wax dhow. goor harsimadii ah, mataan oo geed hareeri ee harkiisa rag kula shaxaaya oo midigtana saarada ku xabad qaadaya, bidixdana labadiisii waran ku haysta, gaashaankuna oo dhinac yaal, ayaa niman socoto ahay salaamu calaykum kaga naxsadeen. waa nin dhiilaysan oo uun doora godobtooda hayee intuu booday oo warmihii iyo gaashaankii hagaag u qabsaday ayuu nimankii degdeg u haybsaday. markii ay isu sheegeen oo uu gartay inaysan colaad ugu socon ayaa la iswaraystay. waxay habeen hore ku hoydeen aqaladii iyo rugihii faarax afey iyo nuurjiir ay ka talinayeen ee ay salaadana joogtay. waxay goobtii ka sheegeen wararkii ay mataan siiyeenna ugu daraa buraare ugaas maxamed inuu salaado soo doonay, dabadeedna inta la siiyey weliba loo meheriyey. nimankiibuu hadalkii ku celiyey oo mar labaad ka hubsaday, mar saddexaadna ka saxsaday. sidii nin cirku ku soo dumay ayuu socotadii iyo raggii uu geedka kula shaxayeyba ugu muuqday. warmihii buu dhowray oo sidii nin maantada tan loo tumay iyaga iyo gaashaankiiba u milicsaday. sidee baa adiga oo jooga uu nin kale salaado u hawaysan karaa? su-aashaas buu hoos isu weydiiyey. isla markiibana go'aan buu si degdeg ah halkii kaga dhawaaqay. wuxuu yidhi, intiina geedkan joogtaay dhegaysta. dadka ciideedow u dhug lahaada oo waxa aan idiin sheegayaa yay fudayd idinku dhaafin. kii joogow kan maqan gaarsii. salaado aniga oo ifka ku nool nin kale ma geyo. naagta mar uu magacaygu ku yeedhay sidee bay aqal nin kale uga soo toostaa? naagta aan boqoradda geyiga ciideed uga dhigay ee anigu aan salaado ciideed ula baxay, dadow yaan loo haqaltaajinoo ninowna inay carruur kuu xambaarto shaarubada ha u duugin. nin dhiiranaa oo geedka wax ka fadhiyay ayaa yidhi, oo mataanow, sawtii jiilaalkii dhoweyd lalahaa salaado wuu furay. wuxuu ugu jawaabay, shalay ma furin, maantana furi maayo. haddiise xataa aan furo, halkee buu ku nool yahay ninka guursan karaa oo naag kol meher iigu dhacay iiga dambayn karaa? rag allow, gardarra iyo kibir ka qaab daran ma loo soo joogay. abwaankii jifada u ahaa axmed maxamed xirsi ayaa go'aankii iyo warkii mataanba loo sheegay. kolkaas buu sidii oran jiray ku celiyey, xasan mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin. go'aankii uu mataan shaaciyey iyo warkiisii baa geyiga ciideed daaf walba u qaaday. wixii waxgarad ahaa oo dhammi waxay yidhaahdeen, sayga iyo ooridiisu intay kala tagaan sawtii uu midba reer labaad yeelan jiray, sawtii aan furiin dabadi xasanadi dhici jirin, maxaa salaado ku gooni ah oo ay kaga duwan tahay dumarka uu nin furo dabadeedna uu mid kala guursado? ninkii su-aashaa ka jawaabay wuxuu yidhi, salaada goonni ma ahee mataan baa goonni ah. waa nin maskaxda gashaday geyiga ciideed iyo inta ku noolba inuu eebbaweyne isaga ku xudumay. hadduuba ahaa xumaan mooyee nin aan dubaaqiisa sama ku soo hoyan, maxaa u diidaya inuu maalin noolba wax lala yaabo la golo yimaado? yaa arkay oo maqlay nin haweenay furay oo yidhi dabaday lama guursan karo. qoyskii salaada ka dhalatay oo taladiisu tahay in 4 neef xasan mataan loo kaxeeyo ayuu warkaasi gaaray. rag iyo dumar wixii maqlayba cara ayaa digsiisay. tol beelaye, xasan mataan miyaan rag loo lahayn ayay dumaradii ku geesaaseen. awal hore raggii nabadda ka telin jiray way badnaayeene hadda way soo tira yaraadeen. tan iyo maalintii la maqlay hadalka mataan ka soo yeeray, waxaa loo batay wixii gardarro kala soo gudboonaaday inaysan tanna ku dari karin uguna dulqaadan karin. faarax afey mooye waxaan waanwaan nabadeed rajo ka qaba ayaa beeshii laga waayay. guuldarrada colaadda ayuu u warhayay. wuxuu ahaa waaye arag tabaalaha dirirta dhab u yaqaan. wuxuu isku hawlay dhiig daadan doona inuu baajiyo. markaas buu ku teliyey, bahdayee mataan ciideed hadal baa ka soo yeeray oo la inooga keenaye aynu run ku sugno.
war jiraaba cakaaruu imanne yaynaan inagu colaadda bilaabin sidaasna eedda ku yeelan warka soo yeeray haddii uu dhab yahay isaga ayuunbay laandeeri la duuliye aan koranno oo nin fududi waa fadaqe markii ay habboonaato wixii uu mataan inagu faray aynu ka dhiidhinno oo kana garaallayno waxay ahayd waana waayeelkii soshay hase ahaatee aan dhallinyaradii qaboojin dantii uu faarax ka lahaana waxay ahayd laba wiil oo jifadiisi ahay intay israacaan inaysan mataan raadsan oo bartamaha reerkooda ku dilin dhig sokeeye baaji ayuu islahaa adduun la ismaqli jiray oo waxgaradka iyo garcadaayada laga dambeeyey ayuu ahaaye faarax iyo odayadii talada ku raacay taas way ku guulaysteen oo da'yartii cartamaysay way u caqli celiyeen hayeeshee adin baa laga ballamaye af lagama ballamin barbaar ay salaado ilma adeer ahaayeen oo inay mataan kala sad qaadaan ugu horrayntiiba ku tashoonaa asii odayadu ay tashigiisa ku baajiyeen ayaa tiriyey gabay digasho iyo dhaarba isugu jira digashadu waxay daaran tahay 4 neef oo fayd ku jiray inuu ka hayo salaadana ay ka furan tahay dibna xilo iyo xoolatoona aanu xaggooda uga sugayn dhaartuna waa inuu dili doono marka ugu horraysa oo indhaha saaro wuxuu yidhi sidigtii falleed iyo haddii faydba lagu dhaafshay inantiina kaa furan tahay wallee fayda kuma raacin inaanse kaa fashsiin yaa sidii faral ilaahay ah gabaygaas oo aan shaki iga jirin intaas inuu ka dheeraa ayaa mataan loo keena qosolkii isla weynida ayuu ku dhuftay wuxuu ka yaabay inanka gebiyey dhiiranaantiisa warshow ciid rag baa weli ku nool ayuu is yidhi haddana wuxuu isweydiiyey tolow ina ayuu ahaa wiilka kugu dhaaran karaa inaan kaa fashsiin baa sidii faral ilaahay ah wiilka gabayga ku daray ma doqon baa ma dal dheer buu ka yimid ma wuusan aqoon kuu lahayn ma naftiisuu nacay ma tol iyo cid ceshata lana talisa ayaanu lahaynoo waa waxaan xigta loo ogeyn dhegaystayaal barnaamijka waa qaybtii 9aad sheekadii mataan ciideed dhegaystayaal si ay sheekadu isugu keen xiranto aan idiin soo koobo qaybaheedii ugu dambeeyee markii uu xumeeyey markii uu canjarafeeyey iyada iyo hooyadeedba markuu aflagaadeeyey kadib raggii ay salaada ka dhalatay waatay garaarta kaga dhegtay maantaana jifadii uu mataan ahaa waatay ugu ergeeyeen inuu gabadha madaxeeda u sii daayo sidaana lagu kala nabad galo taana waatuu ku shardiyey in loo soo noqo xoolihii yaradka ahaa ee uu ka bixin jiray oo dhagadhan muggii xoolaha loo keenayna waatuu meel fagaara ah gabadhii ku furay korkaana shuushow bax inta la yidhi waa tii loo filay wax waliba inay halkaa ku soo afjarmeen colaad ba'anna sidaa lagu baajiyey buraale ogaas maxamed nin la oran jiray oo degaanka dhab looga yiqiin maamuusna ku lahaa waatuu dabadeed salaado soo doonay waa tii la siiyey markaana uu wadaadkii meherka ugu jiiray waa tii in loo dhisi doono loogu ballanqaaday mar alla markii yaradkii lagu heshiiyey uu soo dhammaystiro ha yeeshee maalmo kooban kadib waa tii candhuuftii dib loo liqay kolkii war cusub oo aan lagu farxini uu mataan ka soo yeeray kolkuu af muggii ku shaaciyey inaanu salaado furin isaga oo sababtana ku sheegay inaan weli loo keenin 4 neef oo 3na ay geel ahayd midna uu faras ahaayo yaradkii loo soo noqay ka harsanaa ayna ahayd in loo keeno taasise wax weyn ma ahaynoo wax laga xaajoon kara ayay ahayde waatuu raaciye weedhii laga wada yaabayay ahayd xataa haddaan furo nin salaado guursan karaa ma jiro gabar uu mar meher igu dhacayna nin hawaysan karaa ifka ma saara warkaa markii ay maqleenna nimankii ay salaada ka dhalatay waa kuwii ceshaday 4 neef oo xaggooda mataan ka sugaayey kuwaasoo in loo kaxeeyo uu markii hore tashigoodu ahaa intaasna kuma ay ekaane waa tii barbaar ay gabadha ilma adeer ahaayeenay uu tiriyey tixdii digashada iyo habaarkaba daaranayd ee halkudhegeedu ahaa sidigtii falleed iyo haddii faydba lagu dhaafshay inantiina kaa furan tahay wallee fayda kuma raacin inaanse kaa fashsiin baa sidii faral ilaahay ah
mataan ciideed maalintii uu tixdaa maqlay maalintii ku afar ahayd ayuu geedkii shirka oo lagu dhan yahay isa soo taagay isaga oo fardihiisii midkood ku jooga raggii meesha fadhiyey kolkii ay arkeen sibraarka uu caanaha geela ka soo milaalay hilbaha saafka ah ee qalqalaha uu ka soo buuxsaday iyo qalabka kale ee sangaha u saaran ayay garteen in sudcaal ku jiro waxna uu maagan yahay mataanow maanta halkee baad boqoolo u tahay markii la weydiiyeyna wuxuu ku jawaabay inuu u socdo reerihii ay salaada ka dhalatay ee ay markaa ku sugnayd wuxuu ku daray waa la ii dhaartaye in la idili karo iyo in kale ayaan soo hubsanayaa amankaag iyo afkaraqaad baa lala kala jeestay yaabba raggii oo idil hadal kala soo bixi waaye nin laga quustay buu ahaaye waayeelladii goobta joogay wax waana ah uma ay soo jeedin hase ahaatee kolkuu inta nadigii u baaciyey uu faraskii jeediyey ayaa kuray goobta wax ka fadhiyey wuxuu ku yidhi mataanow maxaad reer hebel ka dooni intuu carrabka ku dhuftay shiribkii ay salaada ka dhalatay isaga oo aan jawaabtii meel fogba ka doonin ayuu si fudud u yidhi mindhaa malaggay baa ku galay maalintii dambe goor ay barqadii tahay ayuu ku soo baxay degmadii uu ku socday meel kale kuma uu leexanne aqalkii salaada ku jirtay oo uu soo tilmaansaday ayuu beegsaday geed ku yaal aqallada duleedkoodana qaafadii reeraha ayaa shiran ku ahayd wuu arkay kumase uu leexanoo dan iyo heella kamuu yeelanne wuu garab maray isagiina waa la milicsaday war ninka meesha maraya ee ina hareer maray waa kuma ayay isweydiiyeen wuu hagoogan yahay afkuu taagayaa labadii waran ee xaasawda lahaa kal horena bullaxaar laga soo gaday ayuu isku garaacayaayo dhalow kaga siinaya waa duul isyaqaanoo weligoodba is ag taagnaaye calidhan nuurjiir faarax afey iyo raggii kaleba durbo way garteen ninka garab maray ee aqallada u dhaafay inuu mataan ciideed yahay faarax afey mooye in alla intii geedka fadhiday ayaa warmihii boobtay sidii col mahiigaanihii uu reeraha soo galay indhaha ayaa lala sii raacay aqalkii salaada ku jirtay oo uu soo tilmaansaday ayay saantiisa u jeedaa qoor iyo xero waa kaa daraq yidhi oo sidii nin ay ooriyi u joogto kalsoonida ku galay taasi hadday dhacday kolka maweesaa dhowran niman mar 4 lagu sheegay marna 5 lagu sheegay oo calidhan ku jiro ayaa isku markacayoo qarabkoodii qaatay mid walba hubkiisa waxaa ka mid ah hooto dhagaley ah sidii lagu yaqiin faarax afey ayaa isku dayey maantaana inuu baajiyo dhiig sokeeye oo lama horaan loo wada arkay raggii gadooday ayuu damcay inuu qaboojiyo oo umalka saaqay uu biyo ku duldaadsho wuxuu ku yidhi ilma adeerayaalow wiilkaasi dhiil buu lulaya yaan lagu dayanoo gardarradiisa yaan loo raacin moogaanse taladiisii lagama yeeline waa lagu diiday 5 nin oo hootooyinkii ka horreeyaan ayaa aqalkii salaada ku jirtay soo hor joogsaday ma gelinoo aqallada gabdhaha in la galaa ceeb bay ahayde ardaaga ayay ku hakadeen salaada oo hubsatay in la kor joogo oo uusan mataan maanta baxsanayn ayay naxdani ku dhammaatay ma waxay nacaysay in aqalkeeda dhiig ku daato ma waxay diidaysay in daraaddeed la isku dilo ma mataan bay rajo dambe ka qabtay sababta ma naqaan ha yeeshee waxay ku dadaashay inay badbaadiso waxaa la wariyey markay ogaatay in la dul joogo inay isagii ku tiri